waa kuma wasiirka ka tirsan xukuumadda madaxweyne biixi ee loo haysto lunsiga hantida dadweynaha hantidhowrka qarankuna uu xidhay wasaaradiisa mas-uulkan ayaa waxa ku socota baadhis dheellitiran oo lagu ogaanayo qarashka uu ka saaray qasnadda wasaaraddaasi ma dhici kartaa inuu xilkiisa ku waayo oo uu saaxada siyaasadda kaga baxo arrintatan warbixinteennan ayaynu daboolka kaga rogaynaa mas-uulka loo haysto lunsiga hantida dadweynaha wasaaradda horumarinta biyaha somaalilan ayaa ay albaabada isugu dhufteen hanti dhowrka qaranka somalilan waxaana lagu eedeeyey musuq maasaq baani inuu halkaa ka jiro saddexda cashee fooday nagu soo hayana way xidhnaanaysaa oo baadhis ayaa ku socota wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha cali mareexaan ayaa arrintaasi dembebesaaya oo muuqaalo laga duubay ku bixinaya qarash badan si aanay gacantiisa uga bixin xukuumadda uu hoggaanka u yahay madaxweyne muuse biixii cabdiyo oo aada uga soo horjeeda lunsiga hantida dadweynaha ah ayaa arrintan isha ku haysa waana markii ugu horraysay ee wasaaradda biyaha sidan oo kale loo xidho hantidhowrka qarankuna uu ku sameeyo baadis caynkan oo kale ah cali xasan maxamed cali mareexaan oo ah mas-uulka ugu sarreeya wasaaraddaasi ayaa lagu eedaynayaa inuu qarash badan u adeegsaday warbaahinta maadaama ouu kaga saamayn batay guddoomiye xirsi cali xaaji xasan oo ay deegaan hoosaad ka soo wada jeedaan mas-uulkan ayaan meelu jaan iyo cidhib dhigay ilaa iyo hadda la garanayn toddobaadkii ugu dambeeyey waxana uu dadaal badan ku bixinayaa sidii aanu warkaasi u gaarhan bulshada somalilan iyo madaxtooyada mas-uulkan musuqa iyo lunsiga hantida dadweynaha loo haysto ayaa warbaahinta xogogaal waxa ay isku dayday inay la xidhiidho hase ahaatee wuu ka cudurdaartay inuu khadka tilefoonkanooga jawaabo madaxweyne muuse biixi cabdi oo aada uga soo horjeeda in arrimahan oo kale lagu kaco ayaa xilka ka qaadi kara haddii ay xaaladu sii xumaato hanti dhowrka guud ayaana saddexda cashee foodo inugu soo haya wasaaradan baadi doona oo wakhtigan xaadirka aweyqafilan tahay intii ay xukuumadda madaxweyne biixii talada waddanka hayseyna waa markii ugu horraysay ee wasaarad sidan oo kale loo xidho iyada oo loo haysto luunsiga hanti dadweyne warbaahinta xogogaal oo mar kale isku dayday inay la xidhiihdho hanti dhawrka qaranka ayaanay u suurta gelin wixii wararee kasoo kordhana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheenna dambe abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicathonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaalkorka khedmad la'aanta ee tri free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed